xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay kaaday shay madaxweynaha cusub ee maamulka gobolka Puntland. Dhanka kalena waxay xukuumadda jawaab adag ka siisay hadalka ka soo yeeray madaxweynaha maamulka gobolka Puntland, halkaas oo la xidhiidhay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ee isku hor fadhiya deegaanka Tukaraq. Waxaana jawaabta adag siiyey madaxweynaha maamulka Puntland wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleyman Yuusuf Cali Koore, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya waxaa dhowaan laga doortay maamul. Maamulka waxaanu ka filaynay caqli iyo wax ka duwan wixii hore, in ummaddu ay ku niyaarato ama wax ka fiican iyo fikir ka fiican wixii hore jiray ee ah in ummadda deegaanada ku nool conflict ama isqabsi lagu abuuro. Cidda ugu badan ee ay arrimahaasi taabanayaanna waa dadka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed, ninka cusub ee la doortay madaxweynaha, loo doortay gobol maamul goboleedka, waxaa ka muuqda inuu hadalkii ugu dambeeyey uu BBC-da siiyey inuu la mid yahay ama la aragti yahay raggii hore, oldoo markii la dooranayay aanu islahayn wuu ka duwan yahay ama wax badan buu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaan leeyahay kelmadda aan leeyahay waxa weeye, ummadda dadka deegaankaasi uma baahna dhib. Waxay u baahan yihiin nabad iyo nolol, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin inay la jaanqaadaan dadka derisyada ee hareeraha ka xiga. Waxaan leeyahay dhib intii hore ha ku filaato caqligu inuu shaqeeyo deegaamada. Dadku waxay la xuquuq yihiin dadka deegaamadooda hagaajistay. Aad iyo aad baan uga xumahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ereyada uu yiri kuwa dadka ama geeska Afrika ama ummadda rabtaa nabadda ku naalootaa, erey ay filaysay maaha. Dad badanina waxaa la lahaa waxbuu kaga duwanaanayaa marka uu soo baxo. Laakiin la ogaayo goroyahaad bino mar kasta xukuumadda Soomaaliland wax ka go'an wada hadal iyo walaaltinimo iyo la wada hadlo. Haddii wax lagu kala duwan yahay, de hadal lagu dhamay. Ninkii Afrika oo dhan xidiga ka ahaa, yacni meesha la dhigay lagu gabawaray, waa wax aad iyo aad looga naxo. Intaa inaanay la wada lahayna waxaa noogu filan dadka beenta hore loogu sheegayna waxaa ugu filan in meesha reer leeyahay, waxaa ugu filan doorashadii Cali Ciise Xabsi oo ahaa shaqsigii ugu waaya aragsanaa Afrika, sagaal wadan oo Afrikana soo dhisay. Suhaib Shafee Maxamed, Star TV, Hargeysa.